dad badan ayaa minsan dadka anka inaani tixgelin fanishkooda dhibaatada la qaybsan amaba ayna badbaadin xilliyada dhibka. Maanta waxaan kula wadaagayaa saddex jeer oo mid ka mid ah xidigaha kooxdaasi BTS ayaa ninka lagu magacaabo Changi Kong uu si weyn u caawiyey una badbaadiyey qaar ka mid ah taageerayaashiisa xilli ay ku jireen dhibaato daran. Ma macquul inaad is weydiinayso Changi Kong fanaan ayaan ku ogaa ee goorma ayuu noqday aktar? Hayge degdegin, damqashadana waxaan leenahay mar kasta oo waxuu Ilaahay ku beero qaar badan oo ka mid ah bini'aadankiisa. Balse ka hor inta aynaan si weyn u dhexgelin fiidiyowga, sidii caadadaynu ahayd, la garab muuqaalka si uu gaadho dad badan, nagu soo biiro subscribe channelka si aad u hesho muuqaaladeena dambe oo aan hubo inay leeyihiin xiise gaar ah. Changi Kong waa popstar iyo fanaan ka tirsan kooxdaasi K-pop-ka ee BTS, shaqsi si weyn loogu tixgeliyey ciyaaraha isdifaaca nafsiga ah ee loo yaqaana Taekwondo. Waan ka xusi karnaa weliba inuu ka gaadhay qaadashada suunka madow amaba waxa loo yaqaano Black Belt. Mar kale waa shaqsigii ku guuleystay dhowaan heestii Dreamers ee ugu saameynta badnayd koobka adduunka ee ka qabsoomay dalkaasi Qatar caasimadiisa Doha. Waa ninka lagu naanayso Golden Magnet oo loola jeeday yaraankii dahabiga ahaa maadaama ugu yar yahay 7 wiil ee kooxdaasi BTS. Hadda waxay la tahay gabi ahaanba inaad la fahantay shaqsiga iyo popstarka aan ka hadlayno maanta. Dhacdada koowaad ayaa si weyn u soo shaabaxday markii Kim Sang-joo oo ah shaqsi si weyn looga yaqaano telefishinada South Korea caana ku ah xidhiidhinada barnaamijyada sida Live-ka u baxa, kadib markii uu yidhi xaqiiqdii waxay badbaadiyey Changi Kong, haddii aanu isaga ahaan lahayn waan dhiman lahaa, I almost died. Kim Sang-joo isagoo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu sii raaciyey, xataa Changi Kong waxa uu geliyey naftiisa halis, dartay ay uga soo booday meel aad u durugsan si uu ii qabto, gacanta waxaa xataa ka soo gaadhay dhaawac daran. Middaasna waxaa lagu xasuustaa Changi Kong gabi ahaanba markii uu ku dhiig baxay stage-ka isla daqiiqadaasi. Haddaba aan isweydiinno sidee ayuu u badbaadiyey, maxayna ahayd gabi ahaanba dhacdadaasi, qaabka ay u dhacday? Jungkook actually saved my life once. I almost died before waqtigaas waxaa Kim Sang-joo uu xidhiidhinayay show iyo barnaamij ballaadhan oo ay qayb ka ahayeen xidigaha kooxda fanaaniinta ee BTS. Isagu waxa uu taagnaa stage-ka si uu qof kasta ugu hambaliyo una guddoonsiiyo biladiisa, balse hal mar ayaa waxa uu baxday lugta waxaanu ka dhacay stage-ka. Daqiiqadaas Changi Kong waxa uu tilmaamayaa inuu ahaa qofkii horreeyey ee ka soo booday halkaasi si uu badbaadiyo. Gacanta ayuu i qabtay ayuu yidhi, oy rugan, waanu ii toosiyey, waxa uu igu hugfiyey waraaqo maadaama waan neef qabatoobay, naqaskuna wuu yahayey. Mid ka mid ah farihiisa waxaa dartay u soo gaadhay ayuu yidhi dhaawac daran, taasoo sababtay gabi ahaanba inuu ku dhig baxo intii uu ku sugnaa stage-ka. Wuxuuna ahaa mar kale qofkii garabkiisa ugu qaaday ee lamaaya gabi ahaanba layga gaadhsiiyey qolihii gurmadka degdega ah ee goobtaasi yimi. Waxaanu leeyahay waa sababta aan mar kasta u idhaahdo You saved my life. Thank you, Changi Kong. Dhacdadan labaad ayaa lagu magacaabaa dehydrated fans ama taageerayaasha haraadana. Sheekadan ayaa ka dhacday Aquarius Hotel Arena ee magaalada Paris ee gudaha dalkaasi France, waqti ay BTS ku qabanayeen World Tour ama bayna dhahday gabi ahaanba safar caalamiya. Waxaa soo buuxdhaafiyey goobta kumanaan taageerayaal ah oo xamaasadaysan xiiseynayana la kulankii aragtida fanaaniintooda. Goobtii waxay noqotay mid cidhiidhi ah, naqas ku haya dadka, sidoo kalena ay adagtahay gabi ahaanba in laysu gudbo amaba la socsocdo. Changi Kong waqtigaas wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta isaaraa stage-ka ee u dabaaldegaya qaadayana heesaha lagu talagalay faaniska halkaasi ku sugan. Mar qura
ayun buu wuxuu si kariisa ku maqlay gabadha ka qaylinaysa gudaha dhexe ee xafladda, taasoo leh waxaan dareemayaa raad taran, cunaha ayaa i qallalan, biliisi caawiya, xaaladaydu ma fiicnaa. Dadka oo dhani waxay hayeen qaar iska indhatiraya hadalkeeda, kana doorbidaya inay daawadaan showgooda oo ugu socda si deggan, balse mar kale Changkok wuxuu ahaa mid u damqaday, waxaana la arkayay isagoo dhadhacaya qaybaha dambe ee xafladda si uu gabi ahaanba ugu soo qabto biyo ay cabto. Ficilka quruxda badan ee uu sameeyey Changkok waxa uu sameeyey gabi ahaanba in loo aqoonsado real hero xilli ay baraha bulshada qabsatay isla dhacdadaasi uu sameeyey intii uu ku sugnaa goobta, middaasoo gabi ahaanba ka saameyn badatay xataa showgoodii. After the video circulated online, fans were so proud and happy of how quickly Jungkook had acted. Dhacdada saddexaad ayaa ahaa isla xafladdii intii uu ku sugnaa Changkok, haddana mar kale inuu si kadis ah u arkay qof curyaan ah kaasoo dadku ku jirjiirayaan qaybaha dhexe ee xafladda. Waa uu adkaysan waayey inuu ku daawado halkaasi hortiisana ka qaado heesaha loogu talagalay showgaasi oo uu ku maaweeliyo dadka, waana isla markii uu sameeyey gabi ahaanba dhacdadii waalidahayd. Fanaankani waxa uu ilaaway inuu yahay qof caan ah, sidoo kalena halis geli karta naftiisa haddiiba uu dhex galo taageerayaasha farax badan. Mar qura ayaa la arkay isagoo ka soo booday taalada sare ama stage-ka, soona dhex galay taageerayaashii isagoo ujeedkiisu yahay gabi ahaanba inuu qofkaasi curyaanka soo saaro xagga sare kana keeno qaybaha hoose si jirjiirka looga yareeyo. Balse mar kale waxaan odhan karnaa waxa uu ilaaway in la isku duubayo, hab la siinayo, sawir lala gelayo, sidoo kalena naftiisa xataa halis ay geli karto. Waxaan odhan karnaa ninkani waxa uu ilaaway inuu yahay qof famous ah oo caan ah, bal u fiirso waxa ku dhacaya. So he could have a one-to-one with the army, but no one listened. Dhacdooyinkaasi waxay kalifeen Changkok daqiiqado yar kadib markii uu dhammaaday showgii in lagu heeso gabi ahaanba magaciisa, weliba si ay ka muuqato qiiro iyo emotional, loona aqoonsaday weliba inuu yahay geesi aragti dheer, sidoo kalena leh naxariis bini'aadanimo oo ku garan karo hadba qofkii ay dhibto haysato. Waxaan xasuustay fanaan Amerikaan ah oo la yidhaahdo Travis Scott waqti uu showgiisa gabi ahaanba iska watay hortiisana ay ku dhimanayaan boqolaal taageerayaashiisa, xataa waxay ku qaylinayeen magaciisa nabadbaadi bilis waan dhimanaynaa, balse waa uu iska heesayuun. Halka ninka lagu magacaabo Changkokna gabadh yar oo gabi ahaanba ka dareemay haraad ama nin curyaan oo la jirjiirayo oo waxaasi u sameynayey. Middani sawinama tusisa kala duwanaanshaha iyo naxariistu inay tahay waxa la ku beero dadkiisa oo aanay ahayn wax la matali karo amaba la samaysan karo. Intaas ayaanu ku soo afmeerinaa barnaamijkeenna maanta. Fikirkaaga sidaad u aragtay sheekadeenna maanta, badbaadinaha Changkok iyo muuqaalka aad jeceshahay inaan ku xajino midkan, intaba igu dhaaf qaybaha hoose ee comment section-ka. Ha ilaawin inaad laygarayso muuqaalka si uu gaadho dad badan oo wanaagsan sidaada. Subscribe dhaho ku soo biir channel-ka iyo YouTube-keena Baldaab TV. Ana waxaan idin leeyahay waan idin ogsoonahay middaasi, mahadsanidin saaxiibyaal. Get it, let it go.